بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم كسور دوادا بلا أكاديمي وحالك نتكسو تشينيسا ترينين كاسو كصابسان conflict resolution skills وآخر فضحة الله مروح لنت خلافاتك. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وحن قبل بأن قيبتين أنا section كين types of conflict ونقول النوعية خلافاتك. The categorization of conflicts أبلين خلافاتكو أما كوحين خلافاتكو لا كوحين أيو into types النوعية can help us وحين نقعون إسا to understanding إن نفهمه the nature of conflict طبيعة خلافك. We are dealing with better سينولا دقنو أما ينولا معاملو سوى نكسن. The conflict types نوعية خلافاتكو are وحيين. marka waxaan ku arkaynaa noocyada khilaafaadka oo loo kala saaro shan qaybood. Shanta qaybood oo kala ah number 1 interpersonal, number 2 interpersonal, number 3 intergroup, number 4 intergroup, number 5 international or global. marka saddexda qaybood shanta qaybood number 1 waa interpersonal ayuu noqonayaa in akhrintiisu. number 2 wuxuu noqonayaa interpersonal ayuu noqonayaa number 1. number 2 waa interpersonal, number 3 waa intergroup, number 4 waa intergroup, number 5 waxaa la yiraahdaa international or global conflict. mid walba inuu si soo dul istaagi doona haddii aynu ka horeyno number 1 interpersonal conflicts khilaafaadka loo yaqaano. interpersonal conflicts khilaafaadka loo yaqaana these are conflicts kuwani waa khilaafaadka which occur dhaca with an individual shakhsiyaad dhexdooda ka dhaca as a result of natiijo ka timid of frustration niyad jab they feel with themselves dadkuna fahantoodu inay isku arkaan oo isku khilaafaan of their personal goals waxyaabaha ay dadku ku fikirayaan ee shakhsiyan gaar ahaan waxyaabaha ay dadku ku fikiraan personal goals waxa weeyaan ahdaafta shakhsiyaadka ama waxyaabaha dadku ay hiigsanayaan shakhsi ahaan. targets waxyaabaha qofku uu tilmaansanayo ama uu bartilmaameed ka dhiganayo. plans qorshayaasha or accomplishments ama xirfadaha gaarka ee dadka qaar ay leeyihiin. marka inta badan waa khilaafaadka ka dhaca uun isaseega ka dhaxeeya ahdaafta dadka ama waxyaabaha dadku hadafka waa ay hiigsanayaan qorshayaasha dadka. khilaafaadka ka dhacaya loo yaqaan interpersonal. accomplishments wuxuu noqonayaa xirfadaha gaarka. tusaale ahaan haddii qof xirfad gaar ah uu leeyahay xirfada gaarka laga yaabo dadka qaar inay ka hor yimaadaan. marka khilaafka dhacaya ee xirfada iyo kala duwanaanshaha fikirka iyo afkaarta kala duwan iyo qorshayaasha kala duwan iyo ahdaafta kala duwan khilaafaadka ka dhacaya ama khilaafaadka keenan ayaa loo yaqaanaa interpersonal conflicts. waxyaabaha sidoo kale ka yimaadaan waxa kamid ah oo ay ka dhashaan result of competing values natiijo ka timaada tartamadaasoo ka imanaya valueska ama waxyaabaha dadku ay qiimeeyaan and questions of conscience ama su'aalaha damiirka ee qofku isweydiinayo. interpersonal conflict nooca loo yaqaano oo weli aynu ku jirno oo kii koowaad can be seen as waxaynu u arki karnaa inuu yahay a person's inability awood darrada shakhsi ka timaada to make a decision awood darradaasoo qofku ku samayn lahaa go'aan. awood darradaas oo uu qofku ku awoodi waayo ama uu ku awoodi waayo inuu go'aan qaato. motivational inuu dhiirigelin sameeyo as inner fight between good and evil ama dagaalka u dhaxeeya between good and evil shayada wanaagsan iyo shayada xun. or as the gap ama gaabka between u dhaxeeya reality and ambition xaqiiqda iyo higsiga. unrealized desire rabitaan aan la xaqiijin or unbalanced self appraisal ama rabitaanka nafta ee aan dheeliga tirnayn. interpersonal conflicts nooca loo yaqaano oo nooca labaad these are conflicts kuwan waa khilaafyo that take place kuwaas oo dhaca between two individuals iyagoo u dhexeeya laba shakhsi which reoccur kuwaas oo inta badan dhaca
on a regular basis waxyaabaha asaasiga during their relationship inta lagu guda jiro xidhiidhada. Marka noocan labaad ee loo yaqaano interpersonal conflictsku inta badan waxay ka dhacaan oo u dhexeeya inta badan waa khilaafaadka dhaca kuwaasoo u dhexeeya ashkhaas ama shakhsiyaad kuwaasoo inta badan ku dhaca oo ku yimaada inta lagu guda jiro nolol maalmeedka ama regular basiska. Sidoo kale khilaafaadkani waxay dhacaan dhinacyada ay ka dhacayaan waxay ka dhex dhacaan xilliyada ay socdaan xiriirka labada dhinac. Tusaale ahaan conflicts between couples khilaafaadka waxaa ka mid ah khilaafaadka u dhexeeya lamaanaha ninka iyo gabadhiisa in relationships iyo sidoo kale xidhiidhada u dhexeeya superiors loo shaqeeyaha and subordinates iyo shaqeeyaha. Si kale haddii loo yiraahdo superiors waxay noqonayaan dadkii wax maamulayay shirkadaha kale, subordinateskuna waa dadkii shirkadda ka shaqeynayay shaqaalaha. In a way context marka laga hadlayo shaqada dhexdeeda. Sidoo kale khilaafaadkani waa khilaafaadka u dhexeeya students and teachers macallimiinta iyo ardayda. Marka inta badan khilaafaadkani waxay ku lug leeyihiin waqtiyada shaqadu ay socoto inta badanna waxay u dhexeeyaan labada dhinac oo uu socdo relationship ama xiriir. Marka labada dhinac inta uu xiriirka u dhexeeya uu socdo khilaafaadka yimaada ayaa loo yaqaanaa interpersonal conflicts. Tusaalaha koowaad waxaanu sheegnay khilaafka ka dhasha ama ka dhex dhasha lamaanaha ninka iyo xaaskiisa, khilaafaadka sidoo kale ka dhasha shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, sidoo kale khilaafaadka ka dhasha khilaafaadka u dhexeeya ardayda iyo macallimiinta. Marka inta badan waa khilaafaadka ku yimaada xiriirka. Interpersonal conflict khilaafaadkan interpersonalka loo yaqaanaa has been described as waxaan ku qeexi karnaa inuu yahay a situation xaalad in which one or both persons xaaladaasoo qof ama laba shakhsi in a relationship oo xiriir u dhexeeya are experiencing difficulty ay adkaato in work inay wada shaqeeyaan or living with each other ama inay wada noolaadaan. Marka khilaafaadka inta badan khilaafaadka ka yimaada in ay laba qof wada shaqeyn kari waayaan ama ay wada noolaan kari waayaan ama ay wada joogi kari waayaan ayaa loo yaqaanaa interpersonal conflict. oo mar walba wuxuu ku xidhan yahay ama khilaafkan wuxuu mar walba ku saleysan yahay relationship xiriir. Marka cidda uu xiriirku u dhexeeyo ee wada shaqeynta shaqo wadaagta leh ama wada nool khilaaf kasta oo ka dhex yimaada ayaa loo yaqaanaa interpersonal conflict. nooca saddexaad waxaa la yiraahdaa conflicts khilaafaadka of this kind khilaafaadka noocan ka mid ah aynu sheegayno ee interpersonalka nooca labaad. khilaafaadka noocan inta badan are usually associated badanaaba wuxuu khilaafaadkan ay la xiriiraan hate oo ah nacaybshihii, betrayal oo ah khiyaamadii, distrust oo ah khiyaamadii, labada eray way isku dhow yihiin, isku micno dhow yihiin, anger oo ah cadhadii, an equal sharing of power iyo awooddii oo loo qaybsan waayo si siman. Marka khilaafaadkan inta badan interpersonalku waxay ku yimaadaan shanta nooc iyo wax kale iyo wixii ka badan. Marka waxyaabaha ay ku yimaadaan waxaa ka mid ah hate oo ah nacaybshiyo, labadii dhinac ka mid ah nacaybshiyo keeno oo dhinacii kala naco, betrayal oo ah khiyaamo, labadii dhinac ay xiriirka u dhexeeyay oo dhinac ka mid ah dhinacii kala khiyaameeyo, distrust oo ah iyaduna khiyaamo, labadii dhinac oo dhinacii kala khiyaameeyo, anger oo ah cadhadii, labadii dhinac oo dhinacii kala ka cadhoodo, iyo sidoo kale an equal sharing of power awooddii oo si siman oo isleeg loo qaybsan waayo. Marka khilaafaadka noocaas ee waxyaabaha ku yimaada waxaa loo yaqaanaa interpersonal conflict. Waxaanu eegaynaa nooca saddexaad oo la yiraahdo intergroup conflict. Intergroup conflict khilaafaadka loo yaqaana intergroup is a type of conflict waa nooc ka mid ah khilaafaadka that happens kaasoo dhaca among individuals isagoo u dhexeeya shakhsiyaad within a team ka wada tirsan koox. Marka khilaafkan intergroupku waa khilaafaadka dhaca ee u dhexeeya shakhsiyaadkaas oo ka dhexeeya koox ama one team ama one organization hal urur ama hal koox
shakhsiyaadka ku wada jira khilaafaadka u dhexeeya ama ka dhex dhaca ayaa loo yaqaanaa intragroup conflict. Incompatibilities sinaansha la'aanta and misunderstandings iyo isfahan darrada among these individuals u dhexeeya shakhsiyaadka leertu waxay horseedaa inuu dhaco an intergroup conflict khilaaf kooxeed ayaa loo odhan karaa af Soomaali. Marka khilaafaadka u dhexeeya dhinacyadu wuxuu sababi karaa inuu dhaco khilaaf kooxeed. Tusaale ahaan e.g. team members xubnaha kooxdu have different personalities shakhsiyadoodu ama shakhsiyaduhu way kala duwan yihiin which may lead taasina waxay horseedi kartaa to tension inuu meesha yimaado dareen or difference in views ama kala duwanaansho fikrado and ideas iyo aragtiyo. Marka inta badan waa khilaafaadka u dhexeeya kooxo, khilaafaadka u dhexeeya shakhsiyaadkaas oo ka mid ah hal koox ama one team. Tusaale ahaan dad organization ka wada shaqeeya ama dad meel ku wada nool khilaafaadka dhexdooda ka dhaca ayaa loo yaqaanaa intergroup conflict. Intergroup conflict waa nooca afraad. Intergroup conflict noocan afraad ee loo yaqaano intergroup kii hore wuxuu ahaa intergroup kana waa intergroup. Intergroup conflict khilaafka loo yaqaana takes place waxa uu dhacaa when marka a misunderstanding arises marka uu isfahan darro yimaado. Isfahan darradaasoo among different teams u dhexeeya kooxo kala duwan within an organization kooxahaasoo ka wada tirsan hal urur. Marka inta badan khilaafaadkani waxa uu dhacaa waa khilaafaad ku yimaada isfahan darro. Isfahan darradaas oo ka dhex dhacda tiimam kala duwan ama kooxo kala duwan kooxahaasoo ka wada tirsan hal organization ama hal urur. Tusaale ahaan sales department waaxda iibku ee ururku ama shirkadu can come in a conflict waxaa laga yaabaa inay khilaaf uu soo kala dhex galo with the customer support department waaxda taageeridda ama waaxda daryeelka macaamiilka. Marka tusaale haddaan dul istaagno waa khilaafaadkaasoo ka dhaca isfahan darradaasoo u dhaxaysa tiimam kala duwan ama kooxo kala duwan oo ka wada tirsan hal urur ama hal shirkad. Tusaale ahaan waaxda iibku waxaa laga yaabaa inuu yimaado khilaafkaasoo u dhexeeya waaxda iibka iyo waaxda daryeelka macaamiilka. Marka khilaafaadka inta badan departments ama waaxaha u dhexeeya waaxahaasoo shirkad ka wada mid ah ama shirkad ka wada tirsan hal company ayaa la yidhahdaa intergroup conflict. Khilaafaadka noocaas waxaa la yidhahdaa intergroup conflict. Waa khilaafaadka ka dhex dhaca shirkado, waa khilaafaadka ka dhex dhaca waaxahaasoo ka wada tirsan hal shirkad ama hal company. International or global conflict waa nooca u dambeeya oo waa khilaafaadka caalamiga. These include kuwan waxaa ka mid ah conflicts between nation states khilaafaadka u dhexeeya wadamada, global kuwa u dhexeeya dunida, and regional competition iyo tartan goboleedyada tartamadaasoo looga tartamayo of natural resources kheyraadka dabiiciga. Marka khilaafaadkan inta badan waa khilaafaadka u dhexeeya wadamada dunida iyo sidoo kale gobolada regionalka kuwaasoo inta badan la isku qabsado ama lagu tartamo sidii loo qaybsan lahaa natural resourceska ama kheyraadka dabiiciga. Conflict in international or global khilaafaadka caalamigu inta badan involves waxay ku lug leeyihiin oo ay salka ku hayaan number 1 political issues arrimo siyaasadeed, number 2 armed interventions faragelin military involving taas oo ku lug leh loss of life dhimasho, number 3 ethnic or religious conflicts khilaafaadka ku yimaada qowmiyadaha ama ka yimaada arrimaha diinta, number 4 wars dagaallo for self determination loo dagaalamayo ayaka tashi or the creation ama abuur la abuurayo of the new nation state dal cusub, number 5 violence rabshado, number 6 terrorism argagixiso. Marka khilaafaadka caalamiga inta badan waxay ku lug leeyihiin oo ku yimaadaan qodobada halkaan ku sheegnay ee 6 ah iyo qodobo kale oo ka badan. Marka tusaale ahaan qodobka koowaad political issues khilaafaadka caalamiga inta badan waxay ku yimaadaan oo ku lug leeyihiin qadiyad siyaasadeed ama arrimo siyaasadeed. Sidoo kale intervention waxa la yiraahdo ama faragelintaas oo noqota mid ciidan oo political interventionist ah
ama aamin interventionist oo ah mid ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo ah political intervention. Sidoo kale khilaafaadkan waxay ku yimaadaan ethnic or religious conflicts, khilaaf ka dhasha oo ka yimaada arrimaha qowmiyadaha oo qowmiyadaha khilaafaad u dhexeeya ama khilaafaad diimaha. Number 4 oo kale wuxuu noqon karaa khilaafaadkan uu ku iman karaa dagaaladaas oo loo dagaalamayo sidii loo gaari lahaa ayatashi waxaa loo yaqaano self determination oo ah dalku inuu gaaro ayatashi. iyo sidoo kale ayatashiga tusaale wuxuu noqon karaa waxaynu soo qaadan karnaa marka la sameynayo wadan cusub marka la sameynayo waxyaabaha wadanka cusub sameyntiisa waxay keenaysaa khilaafkaasina wuxuu noqonayaa international conflict. sidoo kale khilaafaadkan waxaan tusaale soo qaadan karnaa violence oo ah rabshadaha iyo sidoo kale terrorism oo argagixisada ah. waxaynu eegaynaa haddaba saameynta uu ku yeesho khilaafku dadka, impacts of conflict on the people, saameynta uu khilaafku ku yeesho dadka. The various types of conflict, noocyada kala duwan ee khilaafaadku discussed ee aynu soo falanqaynay, effect waxay saameeyaan different kinds of people, noocyo kala duwan oo dada in very different ways, waxaanay u saameeyaan habab kala duwan. Causes of conflict, waxyaabaha sababa ama waxyaabaha keena khilaafaadka. It may be useful, waxaa laga yaabaa inay faa'iido badan inoo leedahay to identify inaynu caddayno 3 general categories, saddexda waaxood ee waaweyn saddexdaas oo kale ah communication isgaarsiinta, organizational and personal ama shakhsiyaadka.